cashirkeena koowaad oo ku saabsan Java Introduction. Sideen ku baran karnaa Java? Waa inaad jeclaataa coding ama sida wax loo programmeeyo. Waa inaad aad u jeceshahay. Waa inaad computer haysataa. Waa inaad internet haysataa. Waa inaad YouTube ka tagtaa. Waa inaad ku qortaa Lovow AB. I'm just kidding. My name is Abdullah. Channelka daawanaysan waa Lovow AB. Waa maxay Java? Java waa high level language, yacni waxayna ka tirsan tahay luqadaha programming languageska iyo platformska luqadda ugu caansan. Waa maxay platform? Platform waa environment kaa caawinaya inaad ku rangaraysid ama ku develop garaysid programs ku qoran programming language. Java waa fast, reliable and secure. Waa sababta uu high level language u yahay. From desktop to web application, supercomputers to gaming consoles, cell phone to the internet. Java waxaa lagu isticmaalaa every nook every corner, meel walba iyo si walba meel walba adduunka lagu isticmaalaa JavaScript. Java waa luqad simple ah sababtoo ah in la bartaa aad ay u sahlan tahay. Qaladaadka ama syntaxka ay leedahayna waa qaladaad waadix ah oo concise ah. Waxayna ku dhisan tahay C++ language. Java marka waa platform independent language ah. Programskeeda waxaa lagu qoraa ama waxay ku qoran yihiin Java language. Markii programkaas oo Java language ku qoran, markii la rangareeyo ama la compile gareeyo, waxay isku bedelaan wax loo yaqaano bytecode language. Java platform waxay qayb ka tahay C++. Java waa object oriented programming language ama wax loo yaqaano OOP. OOP system wuxuu ka kooban yahay 5 qaybood oo kala ah object, class, inheritance, polymorphism iyo abstract encapsulation. Waxaa hoos imaanayo wax 4 kale oo loo yaqaano coupling, cohesion, association, aggregation iyo composition. afartaanna waxay saacidayaan ama waxa lagu caawiyo waxay OOP-ga ka saacidayaan in OOP design lagu suubiyo. Java waa robust language, luqad adag waaye, levelkeedu uu adag yahay. Waa multi-thread language. Java programs wuxuu abuuri karaa applets, wax loo yaqaano applets. Waxaa la yiraahdaa waa programyo sahlan ama fudud oo yaryar oo lagu kicin karo, ama program kastoo lagu kicin karo web browser ayaa loo yaqaan applets. Java uma baahna preprocessor, uma baahna uma baahna inaad inclusion ku samayso header file iyo waxaas inaad ku samayso, uma baahna inaad ku create garayso header file inaad Java application-kaaga aad inclusion ku samayso, uma baahnid. Si aad programming Java programming language u bilowdid, marka tibiska oo ugu fudud ama tibiska aad qaadan karto ama aad ku dhaqmi karto si aad ay kugu sahlanaato inaad barato programming Java programming language waxaa kamid ah inaad basicska aad barato. Java programming basicskiisa inaad ka bilowdo. Wax walba markii la baranayo ama luqad walba markii la baranayo ama programming language kasta markii la baranayo, waxyaabaha basic ah waa important, oo muhiim. Wow. Best way to begin learning something new. Inaad basic baratid waa wadada ugu sahlan ee wax lagu bilaabo ama wax lagu barto. Inta wax bilowdid, inta ka caajistid ama ka carootid waxaan shaqeyn waayaan ama faham weyso, hadhihin dib uga leexan haddana kasii jeysanin. Conceptska inaad fahanto isku day. Conceptska ka bilow. Conceptska maxaa waay programming, maxaa waay Java. Java maxaa la dhahaa bilowga, waxyaabaha basic ah oo bilowga ka bilow. Get familiar with environment, la dhaqan wax environment dhexgal online-ka, asxaab, environment oo Java lagu baranayo ama programming language lagu baranayo dhexgal. Marka slowly waa la qabsanaysaa, si fudud waa la qabsanaysaa, adoon waqti badan iyo wax badan kugu dhiban. Basic markaa isku daydid inaad fahantid wax walba hoos kasoo bilowdid, adaa la qabsan doona marka dambe. Inaad sabartid waa muhiim. wax walba oo bilow leh way adag yihiin.
يعني markaa wax bilaabaysid bilaabashada way adag tahay laakiin markaa is adkaysid oo kusii dhignaatid oo sabartid markaa hadhow la qabsatid way fududaanaysaa. يعني learning Java will be overwhelming يعني wuxuu noqon doonaa overwhelming laakiin patient ahaw waxaa barataa bis inta oo karaankaaga ka baro inta aad awoodid ka baro. يعني shimbirkiisu la duwaa lahay qof beginner ah ama qof يعني adi naftirkaaga waxyaabaha beginnerka inta Java bilaaba inta dhaadid يعني classes iyo waxaabada iyo يعني maxaa la database iyo sheeko dheer isku gelin يعني Java baro laakiin simple ka ama basics ka baro. Mastering Java is a process يعني inaad Java يعني Java macallin ku noqotid ama baayo ku noqotid waxay qaadanaysaa waqti. marka ogow dadka hadda oo programming language ama coders kam dadka maanta hacking-kii wax sameynayo adoo kale basic ka soo bilaabeen sidoo kale nin hooyadiis ku dhalatay inuu hacker noqdo ama inuu Java macallin ku noqdo ama inuu C++ ama Java inuu ama maxaa la Visual Basic inuu macallin ku noqdo nin hooyadiis ku dhashay malahan. يعني nin walba zero ka soo bilaabay adoo kale zero ka bilaabo marka haddaad programming hor u soo baranay waxaad samaysaa adiga wax xaq awoodid qabo bis inta awoodid sameey waqtina geli bis inta awoodid sameey waqti geli wax awoodi kartid fahmi kartid qaadan kartidna baro sabarna. tan saddexaad waa inaad practicing inaad samaysid wax leekood garay qaladii saabay aadaan waxba computerka typing-ka uu faraha kula jir يعني inaad wax akhrisid inaad coding garaysid coding-ka ku muhiimsan mar walba marka programmer tahay. waxaa jirta marka maama dhahayso perfect يعني perfect practice makes you perfect marka waa taas macluumaad loo wada ogyahay waaye waxaan ku celi waxay ka dhigayaan nin adag ay ka dhigayaan ama nin qatar ay ka dhigayaan. True knowledge comes only when you implement what you have learned. يعني adiga wax walba waqtiga gelisid ama wax walba cilmiga gelisid ay ku xiran tahay waxyaabaha يعني aqoontaada. hadda marka wax akhri marka coding badan samaysid waa inaad akhrisid isku day Java regularity iyo regularkiisa iyo shuruucdiisa iyo يعني inaad wax soo dhaqmaay iyo soo soconaay inaad buugaag badan oo online badan jiro inaad wax ka akhrisid inaad wax badan faa'iidid isku day inaad online ka asxaabta macallin inaad wax يعني wax walba maanta adduunku sahlan yahay in wax la barto inaad exploring samaysid isku day. exploring kan ama inaad wax badan akhrisid ama inaad coding badan samaysid waxay ka saacidaysaa marka inaad xiisaysid Java يعني inuu xiis badan ku geliyo inaad u sii jeclaatid ku sii gelinaysaa. muhiimadda waxa waay marka inaadan kaligaa baranin ka isku day inaad studying group inaad ku baratid group inaad u baratid asxaab aad la baratid ama dad online ka la baratid. marka meel la wada kulmo team markii la wada yahay waxa waay idea badan la soo wada jeedinayaa waxa laga yaabaa in idea meesha kaaga soo baxda ama problem ku haysto meesha kaaga xalismo. marka idea markii la soo wada jeediyo يعني you can discuss marka and solve your coding problem. يعني idea badan la keenay idea waa discussion gareyn kartaa ama fikrada ku darsan kartaa ama fikrada ka dhiibin kartaa. fikradahaasi qaar kamid ah waxa laga yaabaa inuu problem coding ku haystay inuu ka xalliyo. waxaa barataa isku dayda inaad raadisid dad rajeynaya inay Java inay bartaan maadaama aad Java aad baranaysid waxaa isku dayda inaad dad Java baranay inaad raadisid. haddii aad luqad kale baranaysid waxaa isku dayda inaad luqadaas kale dadka baranay inaad raadisid. labada shay oo يعني ninka programmerka ama ninka developerka ugu muhiimsan ee saacidayo waxa waaye waa GitHub iyo Stack Overflow labadaba waa online. GitHub waxaa ka helaysaa يعني koodad badan oo diyaarsan oo faham u baahan. Stack Overflow-gana wuxuu ka saacidayaa inaad su'aal weydiiso ama su'aal dad hore u weydiiyay aad jawaabtooda ka hesho. marka stay tuned insha Allah insha Allah nala soco waa serious aad u dheer u noqon doona insha Allah oo ku saabsan Java programming language. aad u mahadsantiin. We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow